استوانجلي مشنك دور في وجه قرن الصومالي لان يا وحاي ما انت كلا ديرين هل وذا النبي يصدق كلا أجب كي لغو تلا جلي بانجلين تو لغو وذا دي الله بتن كأوك بيجن مالين تبرية وحاي نكرد عدون تا على بي الله بتن قباد أوكو يلا دي جانا ذا كلا دوجان أي قبل كأوضل كلا درست هل وذا النبي يجديد كي أجب كا وحاي قب شو قها كمشك جود دور في وجه الصومالي لان عزيز حرسي ورسمه يصدق كلا مامول كقبل كأوضل أي مسؤولين كلا تقول الله دردار مشك على هاي يصدق كلا عسكرت وحنا ويلي بسم الله الرحمن الرحيم maanta oo bisha December ay tahay 27 waxaanu halkan u joognaa inaannu kala dirno dhamaan gaadiidka sida shaqaalaha iyo agabka diiwaangelinta codbixiyasha ee u kala baxaya dhamaan goobaha dibadda ka magaalada Borama sida la wada socoteen gobolka Awdal waxa diiwaangelintu ay ka dhacaysaa 22 goobood 22 ka goobood 17 ka mid ah waxay ka baxsan yihiin magaalada Borama 17 ka goobood oo ku kala yaala saddex degmo kale ee Lughaya, Seyra iyo Baki ee saaka dhamaan halkan ay ka dhaqaaqeen gaadiidkii iyagoo sida qalabkii diiwaangelintii soo kale waxay qaadayaan shaqaalihii diiwaangelinta sameeyay sidoo kale qaar kood waxay qaadayaan shaqaalihii kormeerka ee u qaabilsanaa wixii cilada farsamo yimaada inay xaliyaan dhamaan gaadiidkaas hadda ayay wada dhaqaaqayaan saaka waxaan insha Allah rajaynaynaa in dhamaantoodba ay galabta ilaa caawa ay ku wada hooyan doonaan goobahoodii bari subaxdana 6 subaxnimo ay ka bilaabi doonaan shaqadii rasmiga ah ee diiwaangelinta sidaas ayaan waxaan jecelnahay dhamaan degmooyinka iyo deegaanada ay shaqaalaha soo iman doonaan ee gaadiidkaas ku soo wajahan yihiin in dhalinyarada soo dhaweeyaan si qurux badan ula shaqeeyaan dadkuna ay ka faa'iideystaan maalmaha loogu talagalay oo si wanaagsan oo degan oo xasiloon ay safafka u galaan isu diiwaan gariyaan sida iyo insha Allah howlgal fiican bisha 27 December saay waxaanu diyaar u nahay inaan waan babaxno goobahi ka baxsanaa degmada Borame ee gobolka Seeraliya Awdal insha Allah shaqaale iyo ciidan baa way ku soo socdaan baan leeyahay dadweynaha ay ku wajahan yihiin gaadiidkaas waxaanu idin ku codsanaynaa inaad si wanaagsan u soo dhaweeyaan lana shaqeeyaan waqti ba haysataan ciriiriga badan iska ilaaliya muddo ay nala joogayaan waqtigii waa la noo dheereeyay samirkaan ogaano waxaanu inagoo degan si wanaagsan ay noogu dhamaadaan anigu waxaan la dardaarmayaa darawalada gaadiidka wada shaqaala idin saaran habla idin saaran qarfaad maraysaan waa 17 goobood ka baxsanaa idin degmada in Borame marka inaad ka taxadirtaan wadidiina gaadiidka u fiirsataan aydan hareeraha eegin in ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabadgab idinku geeyo goobihiinni maxamed qalle cismaan maxamed farmaajo gobnimo tv magaalada Borame